shirka agaasimiyasha guud ee wasaaradaha beeraha dowlad goboleedada xubnaha ka dowlada federaalka oo 3 bilood mar la qabto ayaa furitaankiisa maanta waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowlada federaalka Soomaaliya agaasimiyasha wasaaradaha dowlad goboleedada xubnaha ka dowlada federaalka iyo wakiilo ka socday hay'adda cunnada iyo beeraha ee FAO shirka oo socon doona muddo dhowr maalmood ah ayaa waxa looga hadli doonaa dhiirigelinta wax soo saarka dalagyada beeraha hal weelida ayaha iyo fatahaadyada wabiyada ay sameeyaan xilliyada qaar ugu horeen Mustaf Maxamed Iido wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo shirka si toos ah u furay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowlada federaalka Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur ayaa ku dheeraaday ahamiyadda shirkan u leeyahay wasaaradaha beeraha dowlad goboleedada xubnaha ka dowlada federaalka dhamaan runtii waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee baydhabo aad ugu timaadeen shirkii agaasimiyaasha guud ee ahaa National Agriculture Forum oo runtii loogu talagalay in 3 biloodba mar la qabto oo markaan ay nasiib u yeelatay farxad gaarna inoo tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in baydhabo lagu qabto runtii waxyaabaha loogu talagalay maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradihii beeraha ay ku kulansan yihiin wax laga hadlayna ay tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha keliya ee laga badbaadi karo ummaddan 3 biloodba mar aan soo dhimaanaa waxaana ka falanqeynaa hadbo xaaladaha dalka ee ka marayso wax soo saarka dalka dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada sidaan ka warqabnaba sugnaanta cuntada waxa u qaabilsan dowladda federaalka soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyadu waxay tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka marka waxaan isugu nimid waxay tahay kaalinta ummadda soomaaliyeed aan kaga hayno dhanka haqabtirka cuntada in la gaarsiiyo dalkan si loo helo cunto ku filan qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradaha beeraha ee ka qaybgalayay shirka ayaa iyaguna muujiyay dareenkooda ku aadan shirkan maanta uga furmay magaalada Baydhabo sida markii ugu horeysaba uu xusay wasiir Mustaf waa mahadsan yahay 3 gobol ee Jubbaland waxaa mara wabiga Jubba sidaas darteed waxa weeyaan waxaa dareemi kartaa in Jubbaland ay tahay state wada beeraley ah wadanka wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto gaar ahaan Koonfur Galbeed runtii waxaan rajaynayaa agaasimaha guud ee nala jooga fariintan uu maqlayaa marka waxaan rabnaa hadduu ilaahay insha Allah in sektiga ama locustiga dhibaato badan uu ku hayo Koonfur Galbeed marka waxaan rabnaa in qorshe weyn oo challenge-gan lagu xalin karo wax soo saarkana lagu ziyaadin karo inaan sameyno hadduu ilaahay insha Allah wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed oo kaashanaya hay'adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan qaramada midoobay ee FAO ayaa waxay wadaan mashaariic dhowr ah oo lagu dhiirigelinayo beeraleyda dalka Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa ayaha iyo fatahaadyada wabeed ee dalka ay sameeyaan siraj sheesa qurbaynta qaranka Soomaaliya baydhabo.